uqaashan odayaashan iyo waxgaradkan ku abtirsada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay cabasho ka muujiyeen kiisay sheegeen inay ku filisay maxkamadda sare ee Soomaaliland waxaan odayaashan iyo waxgaradkan isku duuban ee dhawaa ka soo saareen kiiskaasi waa iska duwan ADC waana kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya leenahay waxa la lagu xukumay kiis xaq darro ah annagoo ah beesha badeed iyo cilow ah gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan leenahay gudoomiyashan ugu halkan ku qoran ee magacyada ku qoran ma qabno mana ogolin haddii laga fursan wadeelana dayn waa maxkamadda shariicada waxaan xukumin kama shaqo kuma lihin kiiska xaq darrada ah ee suuqa madow lagu soo malmelay ee aanna joogin ee waxaanu dhinnay aanay jirin ayaanu ka cabanaynaa waxaan uga cabanaynaa marka hore ilaahii ina abuurtay ee casa wajallaaha waxa aanaa qabin inaanu soo gelin ilaahay baanu ka codsanaynaa marrabaadka waxaanu u sheegaynaa cabashada iyada ummadda reer Soomaaliland ee waxgaradka siiba xukuumadda dabadaanuna suuq god guriga madow galay ee waxaa nagu soo fuliyey ilaahayna waanu uga dacwoonaynaa xukuumadda Soomaaliland waanu uga dacwoonaynaa gacan wax kumaanu dilin gaadhi wax maanu jiirsiin geelaanu leenay wax kuma didin daaraanu leenay wax kuma dumin meelu nooga yimi ba garan mayno sababa ma noomani waxa aanu leenahay gudoomiyaha maxkamadda sare arrinka ha farageliyo Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay waxa Burco rag maxkamadda sare ka mid ahoo garsoorayaal ka wadaan in laysku dilaabaa la doonayaa haddaan lahay beesha cilow iyo badeed kiiskaasi xaqdarha weydii maanu yeelayno waa ka tashannay gobolka ku socodsiin mayno islaamkana ku socodsiin mayno wasiirka arrimaha gudaha ee amniga asagana waxaan ku codsanayna halka hadday sii dhaafto amnigu dee waa duuli karaa oo waxaanaan lahayn markana lagu khasbo dee aqbali mayno inay beeshu marnaba aanay qaadanaynin kiiska cadaalad darrada waxaa ka ontii sare in maxamed diri axmed diri qaalib la yidhaahdo in maxamed faarax la yidhaahdo oo laysla garanayo dee laascaana uga gubay ayaa xukun meel madow la galay way igu soo dareen laygama hadlin sidaa darteed waxaanu cod dheer ku sheegaynaa inaanan aqbali doonin yeeli doonin hadalkayguna cabasho maaha waa go'aan beeleed dadkayaan la isku dilin kiiska ma qabno nalaguma laha ma qabno yeelina mayno qofka bini'aadmiga dhiiggiisa haddii uu shil ku dhaawacmo iyo haddii gacan wax laga yeelo iyo haddii dhibaato kale ku dhacdo ilaahay xaqiisa ma lubiyo kiiska ciddii qabtay iyo cidaan lagu lahay ma miyaa loo qaybinaya waxaanu leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare waxaanu kugu dhaqaanay howlkar waxaanu kugu dhaqaanay cadaalad inaad taqaano waxaad ahayd aqoonyahan xilka waa lagu aaminay dadkaad u dhaxay jirtay aad iyo aad baanu kuuga hanweynahay kiisas badan badan oo Soomaaliland oo kuwii ka horreeyay u taag waayeen baad adigu xukuntay meel wanaagsan baad dhigtay waa lagu kala bogsaday hadda maxkamaddaadi sare awooddaadi waxa ku adeegaraya garsoorayaasha hore loo soo sheegay maxamed faarax iyo axmed diiriye qaalib iyo qaar kaloo iyagoo la mid ah maxkamadda sare joogaan dadkay fooda isu gelinayaan nabadgelyada khalkhal gelinayaan dadka beelaha walaalahaabay isku jabinayaan maxkamadihii hoose ee gobollada ee aafo ku yihiin waxaan leenahay guddoomiye ilaahay khayr ha ku siiyo ilaahay baa lagu dhaashay kuwa ummadda ka qabo maxamed matan gabalax maxamed mooto aerial tv